dadka bariga afrika ayaa halka salaamaya halkan waxay ahaan jirtay berigii hore waxay ahaan jirtay 1998 caynka bay u sameysnaan jirtay 1900 iyo 1900 markaan soo galay waxay ahayd sidaa ay maqatay xashiishka aan lahayn intii la soo heyday ee dambe ayaa waxa laga sameeyay waxan buulashan iyo waxyaabahan faraha badan leh meesha qabsaday ayaa laga sameeyay waa masiibo qaran ma ayaa halka dhacday markii hore dadka meesha deganaa waan ka tacsadeenaynaa ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu ilaahay bedel khayr qabo inuu siiyo ayaan halkan ilaahay uga baryaynaa taas waa ducadii dadka waxaan leeyahay halkaasi cidid maanta la canaananaya ma jirto oo imika halkan laga canaananayo la odhanaya ciddaa saaxumeyd dowladdu way gurmatay madaxweynuhu wuu gurmaday dadkeenna kale ee jaarkaa sida jabuuti oo kale maxaan ku dhahdaa etoobiya oo kale kilka shanaad oo kale way gurmadeen cid la canaanaya ma jirto waxaan leeyahay wixii dambe ee la samaynayo ee maansha imanka laga samaynayo si guddidii loo saaray waan habalaynaa madaxweynuhu saaray waxaan doonaynaa in sidaasi lagu habeeyo oo hawsha sidaasi lagu wado oo lagu qabto sidaasi darteed waxa weeyaan dadka insha allahu tacaala waa la caawin doonaa sabiriyo iman ayaanu leenahay ilaahay ha ka siiyo wixii ay hantidu kaga gudubatay soomaali bay noho dad islaam bay noho waa isku wada jiidh way isu wada damqanayaan waxa weeyaan sidaa darteed waxaan ku soo gabagabaynayaa in ilaahay arrintaasi ka caawilo dadka ayaan ku soo gabagabaynaya.